fadhino ah tababarkii wacyigelinta COVID-19-ka oo aynu ka wadno 5 meelood ee looguna talagalay in 10 eeriyo laga qabto 5 meelada imiga socdo waxa kamida maanta waxaynu joognaa galooley waxa kaloo yadnaa maxay ahayd uu ka socotaa wacyigelintu ceel baxay waxaa sidoo kale iyaguna ku jira geesdheere iyo caro guduudan iyo huluuq shan kaloo maxay ahayd eeriyana waynu ka qabannaa insha allah bisha bishan xigta biidnillaahi kariim isku duwa waxaynu ugu talagalnay hawshan maadaama xoogga la saaray magaalooyinka in bal meelaha magaalooyinka ku dhowdhow ee warbixinta sida ay ku helayaan ay aadka runtii u yar tahay walow ay raadiyaha iyo maxay hedeen taleefanaduba ayna yareysan wacyigelintii haddana waxaan isnidi bulshadu waxay u baahan tahay in iyada dhexdeedu ay iswacyigeliso sidaa darteed baan waxaan u soo xulay meel kasta iyo goob kasta oo laga shaqaynayo 4 dumara waxyaabahana dumarka ku dooranay waxaa ka mid ah horta dumarkan waxaa la geliyaa aqoon fara badan waxaanu ku ognahay talabaad ee kale kartina waanu ku ognahayo waa dumar la shaqeeya xafiiska oo maxay ahayd meel kasta oo aanu ka shaqeyno waxaanu ka sameynay ururo dumar oo raadiya maxay ahayd xuquuqdii hooyada u dooda ilaaliyana sidaa darteed maxay ahayd cidda kolay xanuunkan faneera balka u ah ama u itaalka daran leena waxa weeyaan sida la sheegay hooyada uur kala kow ka ah waxa kaloo ku jira maxay ahayd dumarkii oo iyaga laftigoodu faneera bal ah bulshadana waxa u badan waxa weeyaan waa dumar iyo caruur dadkii waaweynaa iyo iyaguna guryaha jooga oo aan ahayn dad intooda badan dadka age-ka la sheegiye ugu hawsha badan leh inay noqonayaan dad guryihii jooga sidaa darteed waxaan nidhi annagoo ku og iyaga karti ay gaari karayaanna bulshadii in fara badan inay ka qayb qaataan maxay ahayd dumarku wacyigelintii laba meelaha tuulooyinkii kolley waxa ay raallina ku noqonayaan soo dhexgelinta bulsho kale oo ka duwan in lasoo dhexgeliya iyada laftigeeduna howl bay noqonaysaa markaa waxaan isnidhi insha allah ilaahay maxay ahayd ha inaga badbaadiyo oo ha inaga soo afjaro xanuunka biidnillaahi kariim awooddiisa waxaanu jeclaysanay in iyaga dhexdoodu ay isdhegaystaan iskuna kalsoonaadaan kolley iyagaa garanayaa meelaha ay message-ka isku marinayaan ama warbixinta iyo fariinta iskaga dirayaan isku duwa waxaanu isticmaalaynaa 8 qodob ee wasaaraddu ay maxay ahayd soo qortay loogu talagalay wacyigelinta inta ugu xoogga badan leh ismahan sheegtay wacyigelinta magaalada unbay ku kooban tahay deegaanadan miyigu wacyigelin badan oo soo gaadhay ma jirto oo kolkii bilowga uu ahaa COVID-19 oo cusbaa iyo deegaanada la yar marmaray laakiin intii dambe wacyigelin toosoo usoo gaadha wacyigelinahaa soo maraya mooyaane TV-yada iyo raadiyoga iyo mooyaane wacyigelin kaloo toosa u yimaadeen marka deegaanka deegaanadan miyigu aada bay ugu baahan yihiin in laga taxadiro oo la wacyigeliyo 4 dumar ee la tarangareynayo waxaanu kula dardaarmanaa inay dadkii aqoontii marka halkan lagu tarangareeyo aqoontii iyaga mas-uuliyaddii qaadaya inay aqoontii ku celiyaan ay gurguru maraan deegaanku waa deegaan ballaadhan deegaanka galooley oo aada u population badan marka inaad guri kasta aada wacyigelintii ugu samaysaan horaba ay ismaan sheegtay dumarku waa cidda xogogaala raggu xogogaal maaha cidda xogogaale guri meeshii qofkii xanuunsanaya ama ciddii xaafada wax kusoo korodhay og weeyaan ee 24 saac joogta gurigii ka shaqaynaysa deegaankii jooga waa howl ninba haddeen la iskaashano ninba dhinkii dhinaciisa waxba ka qaban annagoo mas-uuliyadda caafimaadkana keliyada waxa ma qaban karno soo ahna keliyada waxa ma qaban karto annaguna keliyada waxa ma qaban karno marka deegaankii hay-addii iyo deegaankii markay iskaashadaan ayaa gacmad wadajir bay wax ku gooyaan in la qaban karaa faraxalo cududaada ku qabo hindiso asalaamu calaykum isku salaama waxaa iskacan qaadina markaasi ka hadashay mid ka mid a hooyooyinka tababarkani oo faahfaahisay ilaa hadda dadka ay wacyigeliyeen waxaana ay tidhi annaga oo saaka soo marnay inta qoys ee ceel baxay ka tirsan ilaa 30 qoys oo u baxnay wacyigelinta
عذرك كوفيل وح ميتين أن سدي لوجت تحدي لي لها كهرتجيسة لوجت أن تحدي لي لها نظافة جيرمسك أن أي أن أوجد أي أن أبحنا تبابر كي أي نوك أن تيساهي كل كا واحد نصام الرئيسون كويس أو كترسن عيل بحاي ساعك الصباح دي واحد نبحنا تطبادي إما كان واحد فيلا يعين تبان كي ينرلا هذا كل كا أنت أصلا كجرنا وعيقلين تا شلي إلا ما أنت حل كا وانو تاجن هاي وعيقلين تا كلية هي جينا كمان نلعبن هذه لهي هنلاقب تا وانو سوى بتوعنا هذه لهي ده هل كنت شوفنا وحويان عيل بحي عيل بحي وحويان وحي كمت هاي ديجا نذا يكسر عطوة عيقلين تو دمر كيساكا وشقين يان أفر دمر هاوشي كتيرة إن شاء الله بإن الله كريم حرتينا إن guri kasta sida xaafada loos wada jooga maantaba guri kasto ceel baxay kamid loo gaari karo intii la gaari karayo een maanta iyo bariba ka socon doonta een mashruucan waxa maal gelisay hay'adda action aid een waxa fulinaysa een sooha een oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka een runtii aad baan ugu wada mahadcelinayaa dhamaan een saxaafada oo iyaduna qayb la xaal ka qaadanaysa in een sidii uu warkan uu gaari lahaa meelo badan oo ay dadku kaga faa'iideystaan waxa sidoo kale iyaduna had iyo habeen u sare taagan wasaaradda caafimaadka oo wacyigelintii runtii lafdhabar u ah waxay noo soo direeneen maxay ahay qof khabiira oo dadka tababara oo dadkii bulshada tababara goob kasta waxaa la tababarayaa afar dumara afartaa dumara laba cisho ku wareegaya gelin hore iyo gelin dambe iyo xilli kasto ay maxay ahay u suurageli karta inta ugu dhowdhow halkani waa goobtii labaad ee wacyigelintu ka socoto galooley baynu ka nimid halkana waa ceel baxay gaar ahaan xaafadda ree daahir ceel baxay waxaan halkan ka socda afartii dumar ee wacyigelinta oo aynu siinay traininka oo ay naga caawiyeen hay-adda sooha oo hay-adda soohana ka sii caawisay hay-adda action aid waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan hay-adda sooha hay-adda action aid oo fankan bixisay iyo aada baan ugu mahad celinayaa iyo deegaanka oo si fiican wacyigelintii u qaadanayo nu iminka dhex joognoonu hubinano